xaqiiqatan waxaa nasiib xumi ah anagoo ognahay inaan 30 sano dowlad la'aan la soo daala dhacenay in nin sheeganaya jeneraal u dhaho waddanka dowlad ma lahan xaqiiqatan hadalku asaga ku hadlayay hadal similar leh ama u dhow waxaa ku hadlay dowladda imaaraadka oo dhahay dowlad soomaaliya uma aqoonsanin soomaali dowlad uma aqoonsanin waxaan u aqoonsannahay dowlad ku meelgaar marka xaqiiqatan waa wax lagu xumaado waddanka dowlad buu leeyahay institutionaha iyada ayuu leeyahay xaqiiqatan shacabka soomaaliyeed waa la ogyahay inuu imaaday cudurka covid-19 ama coronavirus waxyaabaha uu ku faa inuu si waddankana waad ogtihiin in xitaa oxygen iyo ventilation ku filan uusan haysanin marka si khatarta loo kala fogeeyey dadka shacabkooda waxaa laga shaqeynayaa badqabkooda marka inay u arkaan in la caburinayo waa nasiib xumo aad u weyn marka waxaan ku talin lahaa in loo hogaansamo awaamiirta dowladda madar hadde waxaa ii soo wakiilatay mas-uuliyadda aniga ay saaran saad ogtihiin dalku dowlad ma leh baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday madaxweyne waqtigiisa waa dhammaaday xukuumadda waqtigeedu waa dhammaaday marka dalku dowlad ma leh marka waxa ay keenay dhamiirka igu jira ayaana xilka ay saaray si loo helo in maaragta la helo in dowlad la ummaddu leedahay oo doorasho ku timaada oo xor oo xalaala si loo helo ayaan u imid maadaama aan dalkan dhiig badan u daadiyey waqti badanna aan geliyey sidii hore loo xabadeeyey hadda loo xabadeenaa maxaa yeelay inay dhahaan laga rabaa dalkan dowladdu leeyahay banaanbaxaa wadanaa waxaan rabnaa ciidan ilaaliyaa u baahan nahay dowladdana saasaa usoo gudbinaa inay media ka soo dhahaana laga rabaa haddii ayaga u tegi karin xataa in shacabka ogeysiiyaan ay dhahaan annaga waa banaanbax nabadeeda wadnaa dowladdana waxaan ka codsan lahay inay na waardiyeyso ciidan na waardiyeen oo nagu filan na siiso inay dhahaan maaha tuuggii hore oo dadka baabi'iyeyna haddana ay wataan dalkan kaal lala baabi'iya ay dhahaan kaale shacabkaanaan baabi'inana dadkaanaan burburinana kaal lala burburi ciidankaadan oo keen inay dhahaan waa qalad wayna ku qaldi yihiin 100% maadaama ay ayaga oo xul soo qabto oo madax e oo dalkii sharaf weyn ka lahaa inay sharaftooda ay ku burburiyaan banaanbax iyo waxaas yar yarka inay ku burburiyaan sharaftooda waa aad baan ugu xumahay madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan ka codsan lahaa inuu doorashada horta banaanbaxa macnaha banaanbax horta weligeeda la banaanbax jiray banaanbax waa banaanbax waa iska jira mafahanti laakiin banaanbax nabadeed inuu yahay wanaagsan oo banaanbax xabad iyo dagaal iyo qalalaaso sideedaba ma wanaagsana mar walbo annaga waxaan ahaa dhallinyarada ka shaqaysata magaalada muqdisho boqolkiiba boqol aanah mafahantaadi dagaalna haddana aan fici maayo maanta haddii dagaal la galo wareer iyo qax iyo balabareyna la gelaa hadda boqolkiiba boqol micnaha haddii dagaal la galne dhib la ka imaana soma aniga waxaan dhihi lahaa micnaha musharaxiinta in dagaal iyo qalalaaso iyo qababacinta la geli lahaa inay si wanaaga u wada hadlaan iyakaa madax madaxda sida inay wada hadlaan waa madaxda kood hore ma soo bixi jirin hadda waxay ku soo baxeen micnaha banaanbaxay u baahan yihiin saasaa leh madaxweynaha farmaajana waxaan leeha mataqaanaa waxaan u dirayaa inuu minaa waddanka doorasho ka sameeyo doorasho xor iyo xalaal inuu ka sameeyo aan rabnaa inkastoo dagaal horta ilaahay wax walba ka warhaayo inuu haddoo farmaajo dagaal inuu waddankan ka dhaco jecel yahay ilaahay ka warhaayo ilaahay naga baxsho sidaasaan leh min annaga hadda dagaal uma baahnin nabadaa u baahan nahay maanta haddii xabad la rido dadaa ninaa ku dhimanayo dhallinyaraa oo shaqaysanayo mustaqbalaha ku dhimanayo waa fahantaa malina awla annaga dagaal uma baahnin hadda saasaan leh anaga annaga banaanbax nabadeed hadduu yahay banaanbax waan doolaynaa waana ogolna qof walba codkiisa iyo ra'yigiisa inuu cabbiro diyaar baan u nahay laakiin banaanbax dhibaato lagu wado oo annaga dhibkeenna iyo qarax iyo baraka iyo dhibaato noo ah hadduu yahay ma doonayno annagu ninka la yidhaahdo mudugo musharaxeenta oo u horreeya sheekh shariif farmaajo shal ayagaa keenay codka ayagaa siiyey ayagaa soo doortay annaga yaana doortay yaa wax doortay na yidhi yaana la tashaday yaa waxna weydiiyey annagu waxaan leenahay dadkiinna iyo dalkiinna iyo rayadkiinna iyo shacabkiinna iyo maatadiinna ha barakicinina farmaajo waxaa ka go'an kursiga inuu joogo si walbaba ha ku joogo ama doorashadii hore ha ku joogo ama awood ha ku joogo ayaga caqligooda gadaal ha ugu laabtaan ra'yigooda ha dejiyaan maskaxdooda iyo dadka shacabka iyo masaakiinta ha u daneeyaan caqli saliimana ha la imaadaan oy waddaay u maraan marka waxaan leenahay dadka banaanbaxii waxay annaga waa inay noo turaan oo dee annaga si nabad ahdan u shaqaysanaa dadka siyaasadda ay isku haystaanoo waxaan uga baaqaynaa inay ay la wada hadlaan oo dee dabadeedna ay heshiis ay ku dhammayn karaan qori iyo aaradiis ilaan qofka hadda meesha joogana dee
حبات بو دبده كجلينا يابا هدي هذا أي أي بنامبحي وها أي صوب بندقان دهنين أو إلشنا دن تيسي أكتويان نعيش أب سومالي هذانو نحي وحان كأوت سنة نادت كنو أو فكراي فكرة ده إني أي بدلان أسي وناق أو دجناشة أو حكدون دوران ده إد كأبود بدن ماشى مجدا قبيلة دي وها هذا اعتمادنا ده أنا قدر نقوم جشابنا حابدي ماشى لغو حرين لهذا نقدر